markii aan mas-uuliyadda qaaday xogta dhawaa igu soo dhacayso mas-uulna waxaan ka qaaday soomaalidii oo markaas muqdisho la isugu imaanayay madaxtooyadii inaan nabadgelyadooda sugo madaxweynaha ugu sarreeya baarlamaanka wixii dib heshiisiin dhexdooda aan xalliyo maadaama nairobi maamulka uu isku tabriidnayn digniintaas marka marar badan ka jawaabay haddana waa idin kaga jawaabaa abaabulkaas waa laga hortagay guushii aan rabnayna waa ka gaarnay waqtigaas madaxii ugu sarreeyay dowladda etoobiya iyo ayaga way ka baxeen annaga iyo xuduudda nalooga doo imaanay dheheen waad ogeedeen eritreyan aaday bistooladeeda ismaamugel lahay marka madaxweynaha xagga aadeen diyaarad kacdaan soo istaajiyey shirka internationalka tunisian ka baxshay shir koobiyan u diray etoobiya ka baxaan yari soomaaliya wasiirka ahaa waan u qeybiyey boqor cabdalla allah u naxariisto waa u tegay maraykanka qolo wal brufkeena le brufka uudi qof aan bruf siin male hayl bratica lagaa rabaa war lagama rabo halkay u socotaa waxay u socotaa dekedaha soomaaliya wax ay ka rabto ayadaa og aniga ma oga xuseena laakiin maxaa noo taallo geygan soomaalida hadda nool inay ka suubiyeen ilaa ingiriiska oo yidhi soomaalida maanta nool markaan guusha gaarnay ayay noo yeereen dowladda ku-meelgaarka ee soomaaliya xuseen maxamed caydiid oo maanta ka hadlay magaalada muqdisho ayaa sheegay in xadka la baabi'in doono dadka soomaalida iyo etoobiyaankuna ay hal baasaboor wada qaadan doonaan xuduud 2 kun oo kilomitr ayaan isla leenahay xuduuddaas inaan baabi'inaan rabna xataa ayna walaalaanahay wax noo dhahay ma jirto hal baasaboor hal maxaa la yihahdaa ciidan security iyo hal maxaa la yihahdaa dhaqaale inaan suusana rabno dhul boy sosta iyagoo 2 iyo 6 wadana oo dagaalka koowaad dagaalamay dagaalka labaad dagaalamay ee haddana france ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee soomaaliya isla markaana wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ku-meelgaarka xuseen maxamed ciidiid ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan in la baabi'iyo xuduudda soomaaliya etoobiya u dhexaysa isla markaasna la mideeyo labada dal waxuu hadalkaasi ka jeediyey maanta xuseen ciidiid magaalada muqdisho waa kan axmed edawaqaca oo warkan muqdisho ka soo diray kulankani waxa uu ka dhacay finland soomaaliya oo ah xaruntii hore ee madaxtooyada soomaaliya isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha gudaha halkaasi kula hadlay oday dhaqameedyo ka socda qaar ka mida beelaha soomaalida ujeedada kulankaasi ayaa ahayd sida ay hogaamiyaasha dhaqanku ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka soomaaliya iyo xasilinta dalka gaar ahaana caasimadda injineer xuseen maxamed faarax caydiid wasiirka arrimaha guduhu waxa uu ku dhiirigeliyey hogaamiyaasha dhaqanka inay doorkooda ka qaataan xaaladda soomaaliya isagoo intaasi raaciyey inay dowladda etoobiya ay joogaan 2 milyan oo qaxooti ah oo isla markaasna ra-iisul wasaaraha etoobiya mille sanawi uu soomaalida ku leeyahay abaal maburaan ah waxa uu yidhi waxaa abaalkaasi qiri doona dhallaanka soomaaliya isagoo intaasi raaciyey inay webiyada jubba iyo shabelle ay ka yimaadaan etoobiya ayna leeyihiin xuduud dheer labada dal caydiid waxa uu sheegay inay xuduuddaasi tahay 2 kun oo kilomitr isla markaasna ay jiri doonaan mar uu sii hadlayana waxa uu yidhi 2 milyan qaxootigiina 460 etoobiya jooga baasaboorka etoobiya qaataa gurga etoobiya ku nooliyey dibadda ku aadaan waa kasoo laabtaan xoolonaqatada waa galaan waa kasoo baxaa haye xuduud 2 kun oo kilomitr ayaan isla leenahay xuduuddaas inaan baabiinaan rabna xataa ayna walaalaanahay waa noo dhahay ma jirto hal baasaboor hal maxaa la yihahdaa ciidan security iyo hal maxaa la yihahdaa dhaqaale inaan suusana rabno dibul boy sosta iyagoo 2 iyo 6 wadana oo dagaalkii koowaad dagaalamay dagaalkii labaad dagaalamay ee haddana france iyo germany adduunka asiga nama maraya walaalayay wasiirka arrimaha gudaha dowladda ku-meelgaarka ah soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen ma aanu soo hadal qaadin dagaaladii dhexmarin labada dal ee soomaaliya iyo etoobiya xuseen caydiid intii aanu ku biirin dowladda federaalka ee uu hogaamin jiray ururkii s n a waxa uu ahaa hogaamiye kooxeedkii ugu horreeyey oo ay etoobiya awooddiisa wasday sanadkii 1999kii isagoo xilligaasi ay maleeshiyaadkiisu ku sugnaayeen magaalada faydaba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya ayaa maanta ku eedeeyey ergeyga gaarka ah ee dowladda talyaaniga ee soomaaliya rafaeli inuu dhinac ahaa isagoo yidhi ergeyga gaarka ah talyaaniga rafaeli oo soomaaliya la xilsaaray oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah foreign casting markuu joogay madaxa michel bare waxa weeye maxaajiinta bidixdood 300,000 400,000 lacagtii dib heshiisiin oo siinay ma fahmi kartin sababa yaalaa tiina talyaaniga wala soo shaqeyteen dowladda talyaaniga ma waa rafaeli waa la xisbi ka mid ah talyaaniga dowlad talyaaniga saaxiib ah saare ka meel hayso ma fiiranka waa meesha wada soomaaliya oo la wada hawsha guddoomiye baarlamaanka ayaa la leeyahay keligiis 300,000 asuu kasoo qaatay yurub intii maanaha wuxuu la siiyaha maxaajiin hadalka wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliya injineer xuseen maxamed faarax caydiid ayaa ku soo aaday xilli ra-iisul wasaaraha soomaaliya cali maxamed geede uu yidhi ciidamada etoobiya way joogi doonaan inta aan ku filnaanayno xaalad
بعد أدمان كيس لما كاتنا أن إريترينو أرجع جحشدة يريد وزارة إثيوبيا ملة زنا ويسقون وجد جي دولتكم الجر كأحن أي كان خبين هجامي كحديدة إسلام كاتنا أي كان دكتورا ده قطرت هجامي كحديدة هو أو مجلة مقدسة أي أكل حرنا يدنتي أنا دولتكم الجر كأيمدوا محكمة ده إسلام كوبا شو جارين رئيس الوزراء إثيوبيا ملا سناوي وحاول شجعي إن ودن كيس وجاري إنت بدن وجدين كي وكلها سوماليا مستر سناوي وحاول شجعي إن قبل كالجبد بعدي خطر حوكو أها قطر حوكله أو كسوفال هيد أمان كيسة. أجراتين جربالاي يتسكى بكلالو يمين نتكل إيشو بمهون أجراتنا ملا. وحوريني وأن جبر كأكجبيني وكوح سديار جرين سين دقنا شراعان يقص أي كأبوران ما أها إيتوبيو أو قرى ويسكو ديار جريني إن أي نقضاء قضاح كتاقن أو كمدن إيتوبيا لكن جيس كأفريكا أولن وحنجبيني انتي اني جيسر خسارات كان لهذه لقى صور